kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal meel waliba joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka daafurnaan barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa waxqabadka wasaaradaha dawladda waxaan barnaamijkan hadba toddobaad walba ku eegi doonaa mid ka mid ah waxqabadka wasaaradaha dawladda toddobaadkan waxa marti inoogu ah wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya marwo Fardowso Ismaan Higaal wasiir ku soo dhawo barnaamijka وأنا كذا ما هذا إلينا هنا إن وقت هذا نسيسه. وما صنته هاي إن أجسم محمد وإني كم هذا إلينا يا فرصة النسيسة لأن كنا وأنا سلامي إن رمان تلفيش قارن ك وزارة يتم كبرنامج كان دادي هنا يبو. وما صنته وزير سيد عن شجنا وبرنامج كان وحنقصه بندقه هنا وحقبت ك وزارة دولة وها نسيب ويالتينا نقطة وزير كوجه ري أما وجه رئيسي وأن برنامج كان كوعسونه أنا وكلام هذا إلنا وقت يجا شرحنا بس وحقوق بصمي وزارة تنقيه مدري أجوكتي وما صنتهاي حفيز كوزارة قاعدين كيدرس تهوذا وحلوري جي سجلكي بش أغسطس رمتي أو شقائد بلارن كسرتي أنا قن أجنهاي إن دورشوين لبصنا دوات سعودي iyo COVID-19 oo laba sano ka sii horeeyay Soomaaliya ay dib u dhac badan ku sameeyeen hawlihii ka socday wasaaradda oo saameyn runtii xoogan ay ku yeelatay laakiin haddana Ilaahay mahadis waxaan isku daynaa isla markiiba inaan shaqada dardar ku bilowno dhowrka bilood oo horeeyay xogta inaan aruurino riboodada kala duwan aan helno wasaaradda balaaran waaye sa ogtahay ilaa 3-4 qaybood ay ka kooban tahay marka inaan aan report saxay iyo xogtii macluumaadka wasaaradda sa aan u diyaarsano qorshe hawleed 4 sano ah ayaan horta ka bilownay alxamdulillah inta ka baxdina waxaan diyaarinay qorshe hawleedkii 4 sano ee xukuumadan ay ku shaqayn lahayd ka wasaarad ahaan sidoo kale waxaan diyaarinay qorshe hawleedkii sanadlaha ahaa sanad walba 4 sano oo aan jijibinay wasaaraddan runtii waxay ka mid tahay wasaaradaha lafdhabarka u ah dawladda Soomaaliya marka noqoto dhinaca kor u qaadida dakhliga shaqo abuurka dalka xuduudihiisa oo hawada laga ilaaliyo runtii shaqo baaxad la ka socoto marka 4 sano qorshe ahaan diyaarinay qorshe 1 sano ahaan diyaarinay oo la saxiixanay xukuumadda ra'iisul wasaaraha la saxiixanay asagii ayaan ku hawlgalnay marka runtii wax badan ayaa noo qabsoomay oo hadda la taaban karo 7 bilood baan waxaan u maleynaa maanta joognaa 2 maalin kadib ayaan 7 bilood ay noo buuxsamaysaa bishii 8 noo bilaabanaysaa marka waxaan runtii xoog u badan iyo fokuska u badan aan saarnay dhinaca aviationka duulimaadka hawada ayaan xoog saarnay oo aan isleenahay gaab badan aan ku jiray oo u baahnaa runtii in la dardargeliyo saa ogtahay adduunka hadda wuxuu marayaa level aad u sareeya oo ma taqaana naga hormarsan anaga dubdhici marka dalkeena ku yimid ila burburkii in la soo qabadsiyo meesha hadda adduunku maraayo waxay ahayd arrin muhiim ah runtii wasaaraha madaxweynaha la qaateen in aan focuskeenna u badan aan dhinacaasna gelino kor u soo qaadno alxamdulillah guudo aad waaweyn aan ka gaarnay aviationka 7 bilood hadda aan joognay sidoo kalena dhinacyada kaleeto garoomada iyo gaadiidka dhulkaba asagana waxaan ka sameeynay waxqabad fiican baan ka sameeynay qorshayaal runtii taaba geli doonana waa u diyaarinay marka waxaan isleeyahay 7 bilood waa waqti kooban laakiin wax fiican baan gaarnay alxamdulillah waxaa jiray furaha ama koodka hay'adda duulista adduunka aad kala soo wareegteen maxay tahay arrintaas وعرن وحنا لسه ورجني كود كي سوماليا ووضع والباء صادق تحوليه هاي كود لوجوك له وهذا نقرت ارتبورتوين كا ولجد جنا كود ذيليهن ولجد جو لنا عقليته أجنسية دا travel agencies كا وتجدد الجراح أو international airlines كا إيه local كا وكحيرسن أيون وحيليهن كودد استعمالان anaga wadanka markuu burburay hay'adda ayadta la yiraahdo koodkeedu way cashatay ka bacdi dawladda iskeena Soomaaliyaana lama soo celinin marka sababan loo soo celin waxay ahayd shuruudaha ku xirnaa oo hortaagnaa oo la rabay in la buuxiyo haday noqoto dhinaca lacag lacagta oo banking systemka Soomaaliya inuu yahay mid international ah oo la jaan qaadi kara maxaa la yiraahdaa diirada internationalka ah marka iyo capacityga ay leeyihiin anaga maxaa la yiraahdaa travel agencieska ay yihiin travel agencies la aamini karo markuu maanta tigid u jaro diyaaradda Ethiopian Airlines ama British Airways ama Qatar ama Turkey ama Delta Airlines oo Mareykan laga leeyahay ama whatever airline ay tahay markuu tigid u jaro diyaaraddaas waa inay aamini kartaa qofkaas lacagta uu aruuriyay ee ku aamini karta capacitygiisa intuu la eg yahay inuu soo wayr garayn karo marka shuruudo badan oo runtii hortaagnaa shuruudihii laga soo shaqeeyay marka in muddo ahna ay wasaaraddu gacanta ku haysay shuruudii markii la buuxiyay ayaa tala la xariiray waxa la soo codsaday waxaan codsanay in koodkeena loo soo celiyo waana aqbaleen alxamdulillaah shuruudii nagu xirnaay noo sheegeen in aan buuxinayaan u gudbinay MOU baan waxaan dib u saxiixnay marka in la soo celiyo koodkaas koodka in la soo celiyo dalka marka faa'iidooyin badan ugu jira koow waaga hore Soomaalida ganacsatada tigidhada jara oo travel agencies iyo dalxiisaha loo yaqaan dadka tourism ka shaqeeya waxay sameyn jireen koodad Kenya ama Imaaraad ama Turki laga leeyahay ay isticmaali jireen si ay ula xiriiraan diyaaradaha internationalka adduunka commissioner laga qaadan jira marka for example qof Imaaraati ah ama Imaaraadka business school ee koodka haysta ayaa wuxuu leeyahay kayga ila isticmaal intaasoo percent each tigida jirtid percentage hal eeg ayaan ku leeyahay saas ku shaqeyn jiraan lacagaha intay aruuriyaan ee xawaalad dhigi jireen qof jooga wadankaas qofkaas soo qaadaya and then bank ku transfer garaynaya ama institutionkii laha u geynaya process dheer ay mari jireen oo ay lacag ku dhumiyaan oo waqti ku dhunshaan had marka waxaasoo dhan u safe garoobayaan code ayaa waxaa siinaysa dowladda Soomaaliya codekooda ku shaqeysanayaan canshuurtii dalka u soo noqonaysa ayaga wixii laga qaadi jira mataqaana u baaqanaya banking systemka Soomaaliya ayaa lacagta ku dhex soconaysa oo manage garan doona marka koodkaas waa la soo wareegnay si guul ah kula soo wareegnay insha Allah mar dhowna waxaan rajaynaynaa inaan implementation aan bilowno oo uu noo hirgalo shaqadiisa inuu bilaabato waxa wasiir markii ilaa hadda maxaa ka dhaqan gala marka maadaama hadda furigna la soo wareegay saa sheegtana hore ay shirkadaha tigidhada jara ay dib ugu qabeen ilaa hadda marka wax oo isbedel ama talaaba oo shirkadaha dhinacaas ay u qaadeen ma jiraan may hadda bishan horaanteedii baan lagu soo wareejiyay hadda dhamaatay marka muddo bil adiga aan dhamayn ayaa koodka gacanta ku haynaa waxaa noo dhiman in shuruudihii kaleeto ka xigay la sameeyo tababaro la siiyo travel agencieska banking systemkii iyo la isku xiro koodkii marka steps-kii ba hadda ku jirnaa inaan mataqaana shaqadeena noo bilaabato ka bacdina markaan steps-kaas buuxinana si waxa loo isticmaali doonaa caadi normal ah hadii la yiraahdo waxa wasiir dhawaan waxa sheegteen in ama wasaaraddu ay sheegtay in hawada Soomaaliya marka la fiiriyo ammaanka iyo qiimeynta maamulka hawada adduunka ay hadda class A ay gaartay taa maxaa lagu gaaray taas waxa lagu gaaray runtii shaqo badan waqti dheer qaadatay wadankeena markuu la soo wareegay hawadiisa Kenya laga soo raray halkaan la keenay waxa lagu xiray ilaa 8 qodob in horta sukuuga Soomaaliya ay la wareegto hay'adooda oo ay kula soo wareegto dalka la keeno waxa koow ka ahaa shuruucda hay'adda dowladda sare ee Soomaaliya la dhameystiro oo mataqaana establish acti loo sameeyo golayaasha la marsiyo taas qodobka koowaad uu ahaa waa la sameeyay ka bacdi shuruud waxay ahayd shaqaalo mataqaana aqoontaas leh inuu dalku haysto maadaama shaqaalo noocaas aanan haysan kuwa Kenya jooga Soomaalida ahaa oo ka shaqeyn jiray ayaa la soo raray shuruudii labaad ee ahayd shuruudo aad u fara badan ayaa ku xigay oo ay ka tahay kuwa qalabka dhismayaal in loo sameeyo taawaro loo dhiso runtii shaqo aad balaaran bay ahayd oo ilaa 3 sano 4 sano ku dhawaad socotay 2018 bishii lixaad ayaa hawada Soomaaliya la soo wareegay ilaa maalinta la soo wareegay ilaa hadda sanadkan January 26 oo aan class A u guurnay waxa laga shaqeynayay sida class A ku noqon karnaa maxaa u baahannahay maxaa naga dhiman maalin walba hay'adaha adduunka oo monitor gareeya hawada adduunka monitor gareeya steps ka seen ugu monitor gareynayeen maalin walba waxay lahaayeen taas ay ka dhiman taa ku dara shaqaal noocaas u baahan tahay shahaadooyinka noocaas ah rabtaan qalab noocaas soo iibsada tababarada noocaas u baahan tahay shuruudina la soo buuxiyay level marka waxaan soo gaarnay ah hawadeenu inay completely gacanteena ku soo wareegto hawa anaga aan controlna ay noqoto markii horena hawa aan control lane oo waxay ahayd maaragtay gacanteena aan fuul ugu jirin sidaas kale tana diyaaradaha kormara pilotska la siiyo talo un la yiraahdo halkaas intaas diyaarada ku soo jirto kor u kac ama hoos u deg oo adigu aadan amar siin karin aadan amri karin ayay ahayd laakiin maanta alxamdulillah level waxaan joognaa anaga aan amar bixinayno pilotka diida traffic anaga saan u manage garaynayno oo ganax mutaysanaya ama tilaabo laga qaadi karo ayaan joognaa oo ay controlan tahay qalabka iyo waxyaalaan u baahanahay runtii complete noo wada aha laakiin waa wax under process ah oo aan isleenahay hadii waqti la geliyo iyo investment fiican waxaan gaari karnaa level aad u sareeya oo adduunyada dhan la jaan qaadi karo waata markii heerkan maadaama hadda heer la gaaray hore heerka loo joogay halkoo ah hore G wax la dhaxaa la joogay oo levelka ugu hooseeya ah ilaa askii dalkeenna xornimada aan qaadanay class G gaas lagu shaqeynayay class G gu marka waa level hoose oo standard ahaan hooseeya hawadiisu ay tahay hawo aan safe aad aan isku haleyn karin controlnayn muqtaa qalabkeedu isku hooseeyo shaqaalahooda shaqaalaha ka shaqeeya hawadaas capacity-gooda uusan aad u sarreynin marka class G gu waa levelka u hooseeya oo duulimaadka hawada lagu cabiro waxa hanaanka eega marka maadaama hadda aad sheegtay in hawadii dawladda Soomaaliya ay controlayso sidee mata hanaankaas oo hirgalaya hanaankaas waaba hirgalayba hadda waa noo hirgalay alxamdulillah waa socdaa 100% hawadina ee waaye waxyaalaha u dhiman oo u baahan tahay in la maintain gareeyana waa ka shaqeynaynaa oo qorshayaasha wasaaraddu ku jira runtii marka kaliya wuxuu u baahan yahay meeshaas in lagu haayo oo laga sii horumariyo shaqaalaha capacity-kooda kor loo sii qaado shuruucda dhammaantood la dhammaystiro regulations-ku u baahan yahay hawada Soomaaliya iyo maaragtay shuruucda lagu ilaalinayo qalabaadkan u baahannahay in la dhammaystiro oo nadwaaga Soomaaliya oo dhan la dhammaystiro ayay u baahan tahay in levelkaas lagu haayo marka waa shaqo aad u badan oo mas'uuliyad culus ay ka dhalanayso waa runtii dalkana sharaf ugu jirto dakhliga u saacidayo aqoonta iyo capacity-ga aan u leenahay hawada dawlad ahaanna ay noo saacidayso wataa heerkan marka hadda lagu qiimeeyay hawada Soomaaliya kaalinta lagu ka qaadanaya diyaaradaha ama in dadka ku soo xadgudba hawada Soomaaliya oo kale ila la socdo waa la soconayaa horta wax soo xadgudba oo hawada Soomaaliya markii hore xataa aysan control lane wax soo xadgudbi jiray ma aysan jirin oo de moogtahay diyaaraduhu aan la saysan diyaarad iska private ama si kala ahayn inta badan wadama iskale waxay marka aad u qadariyaan xuduudaha iyo madax banaanida wadamada ay aad u qadariyaan marka marmar accident iska dhaca ama wax iska dhaca mooyaane xadgudub badan ma jirin hadda laftirkeeda oo hawadeena ay controlan tahay oo aan ognahay cidda soo gashay cidda ka baxda iyo meesha ay marayaanba waxaan isleeyahay waa gacanta waxay ku jirtaa air controllerska Soomaaliyeed oo ka shaqeeya hay'adda dowladda sare wataa wasiir mar waxaa la bilaabay in dib loo soo nooleeyo shirkadda diyaaradaha qaranka ee Soomaaliya Airlines howlahaas ilaa hadda wasaaradda maxaa ugu hirgalay waa mahadsan tahay waxyaalihii kow aan bilownay markaanimada ay ka mid ahayd waxaan magacawnay guddi aan isniray way ku haboon yihiin inay ka shaqeeyaan hay'addan xogteeda iyo informationkeeda inay soo aruuriyaan soo helaan saa ogtahay Soomaaliya Airlines waxay ahayd diyaarad aad u weyn markaas diyaaradaha Afrika ugu weyn oo mutaqaana ugu capacity sareeya ayay ahayd waa la burburtay diyaaradii institution ahaana waa u burburtay oo hay'ad ahaan jiritaankeeda uu burburay hantideedii iyo diyaaradihii lahaydna waa burbureen marka waxay u baahan tahay runtii shaqo aad u ballaaran shuruucdeedii in dib loo hawlgeliyo oo lagu noqdo amendments lagu sameeyo golayaasha dowladda lagu celiyo هايد أهان إن لصور لسه سيستم كذي structure كذي إن لسه أباهن تهاي هانتي ذي إن دبلور هذه أباهن تهاي وحي كنال هانتي مقرتا ويلا ذا لولا اللي يجري ويلا ذا أدو بدن أكاوم فربنا أدونك لقى فرنا ويلا ذا هاي إن أيق دبلور هذه اللي أباهن هاي مركب guddi baan u saarnay guddigaasna waxaan ugu talagalnay inay horta macluumaadkii Somali Airlines ay soo helaan koow maxay hanti leedahay laba shuruucdeedii noocay bay ahaayeen maxaa ka dhiman oo u baahan tahay maxaa la yiraahdaa diyaarad ahaan sidee loo hawlgelin karaa maxay u baahan tahay lacag intee leeg u baahan tahay mataqaana macluumaadkeedii dhammaystiran inay keenaan الحمد لله قدي شقة بدن يجيلين وقت بدن بيكشين وصوت دياريا مال في عم بهذا الجوكتا أساس من تيجي وحاق الصعدة إنه بربوسلسكي كانان دور بربوسلة كل دون إنه صوت دياريا متك أوفضد الدولة الصومالية قاعدين كردو إن لقى صوت شقية وفينش أهان نوفضد وقت أهان نوفضد إن هون كلنا أي هاد قاعد تكو هايان مرك إن شاء الله مركت لمايان وحرجينا يا إن قان دولة قاعدين دونت وتوزير ما دام مدير لجها اللي إن ديارات دبلو هو الجليدون ومركا وقت اللي وياه مجرى وأنت صدق ليس ليها وكل ما كرتها والله أنا وحنجعلنا هاي إنتان هاد تشوجنو شغلك عندك وهاي إن هاولك عشان جعلنا هاي أنا جا حيالها عن رنتي أد عن وجو هوين هاي كم بتهاي إن أيضا ديارات دس على كبلو قال يدولي سو aan ka taga wasaaradda marka insha Allah way rajeynaya si dhaxso ah in arinta uga shaqeyn hadii la yiraahdo waxa wasiir garoomada diyaaradaha oo kale waxa jiray garoomo wasaaraddu ay dhismo iyo howlo ka bilowday sida aad bilowgiiba noogu sheegtay ilaa hadda waxyaabaha wasaaraddu ay ka qabatay garoomada diyaaradaha dalka waxay noogu sheegi kartaa garoomada dalka gacantan ku haynaa garoomo badan inaan ka shaqeyno oo runtii qorshayaasha hawlaha u yaala wasaaradda ka mid tahay mas'uuliyaddeedana ka mid tahay saa ogtahay dalku federaal u qaatay oo garoomada dalka intooda badan gacanta waxaa ku haya dowlad goboleedyada laakiin haddana weli mas'uuliyad annagana saaran waaye inaan ka shaqeyno oo aan horumarino standard ka dhigno oo maaragtay aan shaqo gacanta ku hayno garoonka magaalada muqdisho markaan nimid waxaan ka hawlgalnay runwigiisa in mataqaana dayactir lagu sameeyo waxaan u maleynayaa dowladdeena burburkii ka hor baa ugu dambeysay la dayactiro runwiga magaalada muqdisho airportka magaalada muqdisho terminaalka iyo waa la dhisay adiga muddo aan aada u fogeyn laakiin runwigeennu ma dayactirnayn hadda runwiga ayaa waxaa ku socda dayactir وانا operational دي airport كليا استعمالي نوايا لما حري كرو airport مركا قرشة وحالا نمد حبا دينا عن لغا بسو هادا دينا عن سكول بلوزية حيغا ايا لصور ديسي الى 600 متر ايا ديسان دينا عكالي ايا ربنا انا بلونا ان شاء الله مركا هادا دويشو اي هادا دويشو دينا عبيكا وحيس متاي ديارو هادا دينا عكسو ديغان bisha saddexaad hadda ku jirna dhexdhexdeeda markii la gaaro ayaa waxaan rabnaa dhinaca kaleeto inaan dhisno oo Madiina xiga oo loo wareego dhinaca already aan dhisnay waxaan rajeynayaa bishii lixaad wixii loo gaaro airportka Muqdisho runwaygeeda completely inuu dayactirnaado oo runway cusub oo brand new ah uu noo noqdo waxaa jira airportooyin kale oo ayagana ilaa 10 ku dhow oo aan qorsheysanay inaan wuxuu dayactiraha aan ka qabanay markaan imid waxaa socday airport magaalada Galgaduud oo mataqaana airstrip laga dhisay asaga gacantan ku qabanay isla markiiba inaan shaqadiisa dhameystirno magaalada beledweyne airportkeeda in muddo ah ayuu maxaa la yiraahdaa dayactir u baahnaa runwayga waxaan ku sameynay gacan qabad yar oo mataqaana dayactir ah laakiin shaqo badan u baahan yahay doolo sidoo kale kismaayo shaqa ayadana aan rabnaa inaan ka bilowno afmadow waa noogu xigtaa qorshaha amin magaalooyin aad u fara badan waxaa jira qorshaha ku jira in either taawaro loo dhiso ama silig lagu xiro ama si uun loo dayactiro ka mid ah qorshaha dowladda haddii ilaa yiraahdo waata wasiir markii garoonka diyaaradaha muqdisho loo soo laabto kale hanaanka duulimaadyada diyaaradaha iyo waqtiga marmarka qaar waxaa jira cabashooyin dadku ay ka muujiyaan marka تا إلى هذا ما جرتها وحبشاو إذا شو قرتي؟ واجرتها وأنا رنتي وأنا أقولني مد أنا قلنا ده أنا قلنا واجو بدلكوا إن بدن بان أركاي عبشوين كأوب بدن أو أنا رنتي هالنمر والبيع وشعب كنا جت شو قاره والله مد بس أوب بدن تهاي مد أوب بدن تهاي وحواي وقتها دي عرضه قفكي حلقة على الله بس عصوب إحنا هل عصوب إحنا ما إلا الصبح رأيه ظهر كينا أما قلبتي أوبحه هرتع عبشداس أيارونتي آد وقبضنايد ونقصان نقطي أنا قلبت ركيا مرة كقاركود كورمير دق أهان سمينا أيربورك وأرجنا إن أي وحان وحصان نقنا أي تاي تيم بأنصارني ومتقنا أرنتاس بارتان كوسمير دبقلا كدبنا وحان أوعنا نقولدي الشركة ذا مسؤولك كأهيد وحيليهن بور بيليهن بور كديار ليدا أوعنا وعلى فريسنا عقبة ذا هي متقعنا دعوين كنجسوا جاري شعب كأيان وغورنا إن مدة وذا هذا النوع السعودي وحان كل شيء إن إمويو أن كلا صحيحنا أننا ديار ليدا سأرن تعلو حكمي هشيس لو ذا قلا هشيس كعدي جبيس مركز عقابته هذا منطقته ديار اللي ذو صوشرين ونقصوا نقدين هشيس صوت ديار إني لبر إن على أحبان وذا قلني إن كو ديار دي رغم كنوع عسل وأركو وضد كذا ومتقعنا دعوة سوق بيجوك تأه إن عنو أم بارتان قارو قصمين إنه كدبنا جناح متيسون دونتو جناحة كدب هذه شقداس إيوحكي قابان وعيان إني سيداس سوق أو بحايان أو لقى ديسكوالفاي لقى دقاية ديارة دا سيستم كلقى سارايو هشيس كاسا نو قرن مدبل أيان وقابرني إني كدير قروبان وحانو مليني عشان يطمك بشان أيو كو إيجي هاي وحي كدن بايا وحاب بلعبان يسا عقابتا مركا وحان سميني سكجولنا وسمين تايم سلوت ميسان لهاين ديارة دوهو سيما تغانا اسبربرياعة ورنتي آد سوق قصن أي استعمالين وحنو صمينا مركز كجول دقمة والباء قبل والباء دياردها آذاية صعدها بحايان دياردها آذاية وأكل اللحلحنة وحن كلو صمينا ضدك عن دياردها لهين ومتقعنا الجنسية انتهى نقضان ضدك تقدر وتشراء وصو حرينا إيربورك وصو حرينا هدون دياردو كقاد آن هيسن أرنتاس إن أيضاً التلاعب اللي قاعدوا أو حلاقة بدلوا وحنسليها مركي هشيس كاس هدو رقم قالوا شاني طبعاً كبيش مركي اللي قاروا وحي كدم بدعوة داس إن إسكسوا أفتر مدون تدي إلى هيدا تنا هذا وقت يلا دتك إيربورك قلنا وكلوا حلاقة ما إني مدلع ركوخات أنت ديار دي السوقيان دي من متقنا ديار دي وقت هورا لبلمية مركي تاسمية سنو بهنين إن شركة ديار ويا كوجرتها هشيس كان لقى إن شركة ديار ده وحاول يصدح ساعدود ساعة أختها أدونك استاندر أهان والله بس عضو قف وكهر إنه أيربوركي مع صحر ولا سيد سكورت شكو أمرا بوري باسك بورسون كله وعبرا متقانا إلا أنتو جيت كمش وكبحاي وكفر الصناعي أدونك الله بس عضو ضواي سيد عادي كان نورمال كأ أنا ما دام أم ضرئي جرتو وشك بنتي جيران ودونك قار حرينيهن هل ساعة كله أيام وضرنا صدح ساعة وقبرني ديارد والبيو حنربنا إلى قفك وجريس صبحه إلى وكتجو وديارد وكجلو إن صدح ساعة إسن كبطنان أيان دونينا إن شاء الله وأنا كل شيء هشيس كان ديارد هلا جلنا كمته. وتوزير السنة كم جرى هنان لو إيجي كرو تيدا دياردها دلك كشقية لو ولا مسوع عن كرو ديارد أنا دافت وقتي لو بطل جلنا شقيسو هي دياردها تيدو ذي إن كوها بوين إن ودن كشقيان مجران. واجرا ديبارمن دن أو سيفل إيفيشن الصومالي وحوليه هاي إدوارتنس ديبارمن لده أو ديارده هو بسه دوكيمنتيه ده ده الإجران وضمن اللي جسمي لايف تايم كذا أنت نلاش يا ديارده سأتحيل لو ترجع لي هو بشجرة وصح ديارده وضمن كشقية ديارده دوجي وبديهن أو متقعنا رنتي أدوين أو متقعنا إسكا لبضن لكن هادانا دياردو ولي لايف تايم كودي كود احجرا وعي او عمري قودي وصل امانين او دياردو عمري بيلا دا لوغو تلقلي دياردو ولي عمري قودي عن امان وعي لكن دياردو وين او سو داشيو مراركا قاركود ذكر متقانا انجوي قرين الكراحي سنين انا راعدو وي واتا مجرى مركي لاي هادا واحداس دياردو او اركتينيس وادا كشخي كرين oo shaqada laga joojiyo absolutely waa jiraan waa fara badan yihiin diyaarado aad u fara badan oo waxa jira maalin walba la dinaay garay la diido nala ka soo codsado inaan permission siino inay dalka shaqeeyaan cargo ahaan uga shaqeeyaan passenger flight uga shaqeeyaan aan diidnana oo ku dhahno ma ka shaqeyn kartid wadanka marka waa diyaarado cusub kuwaas kuwa cusub iyo kuwa joogo laga saaraba systemka inta way isugu jiraan وأنتهي عادي هذا ما سنتهي وزيرك وزارة الجديد كي دولست هودا حكومة الصومالية فردوسو عثمان إيجال أو تطبيقات كان مرتين أو واحد برنامج كده فرنان أيهد مدر وزير وأنا كجمع إلينا هنا وقت جاء إينا نقال خيب كشوا برنامج كده فرنان عاد بقى ما سنتهي صدق قلبي هاي thank you